waa al fanaan xasan yare oo saaran masraxa heesaha lagu qaado kuna heesaya mid ka mid ah heesaha xasan aadan samatar xalay ayuu ku geeriyooday magaalada caasimadda ee muqdisho kooxda horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed abwaano iyo fanaaniinta qaybahooda kala duwan ayaa tacsi u diray dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday allaha u naxariiste xasan aadan cabdulle oo loo yaqaano xasan yare wuxuu ahaa nin ilaahay haybad u siiyey cod iyo xafidaad maskax xasan yare annagoo dhan naga baxay guud ahaan fanka soomaaliyeed oo ka baxay waa la dheelman adduun waa laga dhammaan noolaba wuu dhimanayaa naguma cusba geeri waysa noo kala daran tahay xasan sida hore loo sheegay kooxaha oo dhan wuu soo maray waxqabadkiisaa la garanayaa waxtarkiisaa la garanayaa qof ahaantiisaa la garanayaa dadnimadiisaa la garanayaa nin la yaqaano oo la garanaya u ahaa inaa lilaahi wa ilaahi raajicuuna allah u naxariisto xasan yare xasan yare allah u naxariisto dhammaanteena waa la dhimanayaa qof kasta wuu dhimanayaa ilaahay waxaanu uga baryaynaa sannadii firdowso ilaahay inuu geeyo xasan yare waxaan tacsi aan la soo koobi karin u dirayaa oon la wadaagayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed khaas ahaan fanaaniinta soomaaliyeed khaas ahaan qoyskii iyo eheladii khaaska ahayd ee uu ka geeriyooday allah u naxariistay xasan xasan aadan cabdulle oo loo yaqaano xasan yare ayaa waxaa lagu yaqaanaa qaadidda heesaha alfanaan xasan aadan samatar mahad muuse mahdi mahad arkay raadiyaha iyo tv ga city magaalada johor